كلن كانوا يسوق من قابس وسارة قرشين تيحرر كعالمي جاي جوبلان أيه وح كسوق بجلي قار كم ذا شقارها وسارة ذا جوبلان وأنا كل سنة كبل عمر إقبته وسارة قرشين تجوبلان كلن كان أيامان توح كسوق بجلي شقارها وسارة ذا هوينك عفمتك جرجارك وح برشاد يبيها يسدو كل هاي أيد يونسيف واي وذا شقين كلا دحيس وسارة ذا هني وجدد أي أهل الإسكور استوى حيابه وقبصهم وسار ذهني عقب ذاه استيسد وكره مشاعر السعطي وبهني وحلاق وقبت بالشدة سمع جود وسار دقرشين تعيان حسين محمد وده فري كل كان أي كور بحيي وجدد كل كان مهم ده أولي هاي حن هل كن قبنا إن كل أده حيا وزار ذها لشقة هيا يونيسيف gaalhaan qaybtooda department of planning and monitoring and evaluation ka kulanka wuxuu ku saabsan yahay in la iska wareesto technical working group ama koox farsameed ka samaysan yihiin ama u dhaxeeya wasaaradahaas todobada ah oo wasaaradda qorsheynta ay hoggaaminayso iyo waxa laga yeelay lahaa sida loo monitor gareynayo ama loo kormeerayo ama loo dabagalayo shaqooyinka hay'adda UNICEF ee la wada wasaaradaha todobada ah ee Jubaland ka shaqeeya iyo sidoo kale hay'adaha kale ee UNICEF partners kala la shaqeeya marka waxaan rabnaa inaad kulankan halka maalin socon doona aad kula fagurtaan shaqooyinka wasaaradaha ay la qabtaan hay'ada UNICEF sidoo kale na shaqooyinka UNICEF ay la qabato hay'adaha kale partners ka ama implementing partners ka laakiin sida dadban ula shaqeeya ee wasaaradaha kala duwan ee aad idinku hadda ka socotaan waxa kale halkan fadhiya dhamaan wasaaradaha ee UNICEF shaqooyinka wadaagaan gaar ahaan wasaaraduhu ay fulinayaan shaqadaas waxaan ka rabnaa marka wasaaradahaas in ay iyaguna sameeyaan presentation ku soo bandhigayaan shaqooyinka UNICEF la qabteen sanadkan hadda si dhamaanaya 2022ka wasaaradda caafimaadka biyaha waxbarashada gargaarka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda genderka lamaanti waxaan la idinka rabaa inaad soo present gareysaan shaqooyinkii aad qabateen waxyaabaha challenges ka aad kala kulanteen iyo waxyaabaha aad isleedihiin waa lagu horumarin karaa oo aan UNICEF kala hadli karnaa sanadka 2023ka in wax laga bedelo ama la horumariyo waxa kale oo xusid mudan in maalinka next week aan qaadan doono kulan wasaaradihiinaan agaasimayaasha guud ee wasiirada way ka soo qayb gali doonaan oo aan rabno inaan ku soo bandhigno laftirkeeda inagoo dhamaan UNICEF ka soo qayb gali doonta shaqooyinka marka iyada ah wasaaradahaas iyo UNICEF ay wada qorsheynayaan inay wada qabtaan sanadka xiga iyo kuwan la soo qabtay sanadka nada dhamaanaya marka presentation-ka maanta halkan aan ku sameysan baan rabnaa inaan kaas laftirkiisa ku lafagurno marka soo dhawaada shaqada adag baa idin hortaala waxaan idinka rabnaa waan idin rajaynayaa maalin wanaagsan iyo shaqo qurux badan inaad qabataan maasantiin nijmi ismaa yusuf warbaahinta jubbaland